barasabka gobolka sanaag injineer axmed usmaan xasan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo golaha deegaanka degmada ceer gaabo ku soo bandhigayay agabka gaadiidka iyo waxqabadka ay qabteen muddada ay xilka hayeen waxaana munaasabadaasi oo si ballaaran loo soo agaasimay sidoo kale goob joogka ahaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka sanaag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ceer gaabo waxaana ugu horeynba ujeedada munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey maayorka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur xogayaha dowladda hoose ee degmada ceer gaabo saciid cumar caabi iyo maayor ku-xigeenka degmada ceer gaabo saalax ismaaciil cabaase xafladdan maanta aan ku qabannay dowladda hoose ceer gaabo waxay daaran tahay qodobo ay ka mid yihiin waxqabadkii intii ugu dambaysay sannadaha kan oo waxqabada ee aan ku soo kordhay degmada ceer gaabo sidaa ogtihiin waxaa jira dalka ka jira intikhaab ama election waqtigan oo kale waxaa la yidhaahdaa waa kala guur wasaaradda arrimaha guduhu waxay walwal ka qabtaa hantida ummadda in la farageliyo noocay u yihiin sidaa darteed waxaanu isla garannay golaha deegaanka degmada ceer gaabo xildhibaanadiisa sharafta leh inaanu kaleergarayno hantidaanu ummadda u hayno iyo waxaanu qabannay sanawaadkan dambe waxa aanu halka kan ku soo bandhignay waa hantidii dowladda hoose ee maguuraanka ahayd waxaan halkan idinka akhriyi doonaa waxyaabihii xilliyadee dambe inagu soo kordhay waxaa ugu horeeya 19 kiilomitir oo laami ah ayaa la dhisay 8 ka mida waxaa ina ka gacan siisay hay-adda USAID ee Maraykanka ah oo si dhow ula shaqeysa dowladaha hoose iyo jamhuuriyadda Soomaalilandba 12 kiilomitir ee hadhay ee inoo yaalla hadeer waxaa laga dhisay dakhligii dowladda hoose dhismayaasha xarunta dowladda hoose waxaa laga qabtay dayrka lagu wareejiyey xarunta dhisidda 8 xafiis oo hadda la isticmaalo oo dowladda hoose gudaheeda ah 3 hoose oo waaweyn oo gaadiidka loogu talagalay oo kuwa idin muuqda ah qaybna aynu fadhino dhismaha beerta Nuura 1 iyo 2 oo gudaheeda iyana aan wax ka qabannay 33 bakhaar oo laga dhisay suuqa sareebada gowraca cusub ee ku yaalla koonaha magaalada waa gowraca cusub shaqadiisii haddeer ay dhammaatay gaadiidka dowladda hoose tira ahaan inta matoorada inoo shaqeeya haddeer inoo dhaqaaqa waa 24 bay ka kooban yihiin 7 iska rogo oo kuwa ka shaqeeya nadaafadda ah 2 booyadood oo kuwa biyaha ah 2 gaari oo kuwa dabdamiska ah macdaadka dowladda hoose inoo yaalla waxa weeyaan buldoosertu waa hal gareedhertuna waa hal ruulertu waa hal sheewashu waa hal booyada daamurkuna waa hal booyada nadaafadda oo ayana taa halkaa ka muuqata ah waxyaabaha aanu rakibnay waxaa ka mid ah 86 xabo oo solar systemka ama laydhkan wadooyinka street lightka ah waxaa inoo qabsoomay sanadkan waxaa ka mid ah iyadana in aanu magaalada ka sameynay master plan-kii magaalada waxay iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ceer gaabo oo ka warramay waxqabadkoodii iyo sidoo kale xildhibaano madax dhaqameed iyo haween kuwaasoo dhammaantood ka marakacay waxqabadka golaha deegaanka degmada ceer gaabo iyo qalabka ay soo bandhigeen kow waxaanu sameynay waxaanu qodnay 2 ceel oo cusub oo magaalada waraabiya labadaas oo laga qoday dhinacay magaalada biyuhu uga yimaadaan lambar 2 waxaanu dhisnay hal taangi oo kongreeda oo qaada 500 oo mitir kiyuub kaasoo ah kaydka magaalada waraabiya waxaanu dhignay 10 kiilomitir oo beeb leena oo isku xidha ceelasha iyo tawaangida magaalada waxaanu dhisnay 5 kiyaaske waxaanu dhisay 5 kiyaaske oo magaalada waxaanu tuubooyin dhignay 2 kiilomitir oo aanu geynay gowraca magaalada iyo eeriyadeeda waxaanu dhisnay 2 guri oo generator room ah oo la dhigo injineerada magaalada waxaanu dhisnay 2 guri oo loo dhisay farsamo yaqaaniinta ceelasha ilaaliya ama markaa shiftiga shaqada ku jira waxaanu rehabilitation ku sameynay ama repairing ku sameynay 4 kiilomitir oo la sameeyey 4 kiilomitir oo la sameeyey 1995 oo duugoobay ayaana waxaanu ku sameynay repairing kaasoo dowladda hoose iyo wakaaladda biyuhu ay iska kaashadeen waxaanu repairing ku sameynay 5 kiyaaske iyagana oo hore loo sameeyey
1995 oo iyaguna duugoobay leenahay oo haysana laba gaari oo biikaaba oo isgaarsiinta wakaaladda biyaha u shaqeeya waxaanu kale oo haysana hal wiish oo isaguna maintenance-ka ceelasha nooga shaqeeya markii aanu halkan nimay imi ka sidee salaan jooglaan filaya board ba ka kaciyay waxa la waxii leeban jirto waxa soo dhisma ah gaadiida sharafa quruxa biyaha intii ayaa la sameeyay waxana lagu sameeyay wada tashi iyo is-ixtiraam waxaad soo dooratan bal waxaas waxa fida bal dad baa biyaha keenina waxa aanu idii keenay dowladdu la barqaatay ah kaato iminka odaygu waa tuu shaaciyey Ismaaciil Xaaji Nuur inuu ku noqdo malaha doonaya marka dee kulli waa ninka waxaa keenay isagaa noogu oday ahaa isagaanu la tashanaynay isagaa wax badan soo xoqay annagu waanu tagnay laakiin odaygu hadduu mar dambe hungurooday dee doortaan idin leenahay annagu halka markaanu nimi waxba jeebabka kumaanu sideen waa cashuurtiinnii oo la ururiyey oo ammaan heshay oo gacan nabadgelyo ah ku dhacday dabadeedna waxa ka dhashay in waxqabadka laydinku qabto war reer ceeri gaabow waxaas oo qalab ah iyo waxaas oo horumarina iyo waxaas oo sharaf oo aynu maanta arkayno indheheenu inoo goynayaan ama aynu arkayno macidlaynu kaga tagnaa waxaynu u reebaynaa odaygii ku soo tabcay ee halkan keenay iyo xildhibaanada iyaga weynu wadacaynaayo salaan sharaf aynu ku wadacaynaaye haddaynaa cid u reebin waa doondooni doonaa waynu isgaranaynaaye waxaa baabuur qurux badan iyo waxaa booyad iyo waxaa daamura iyo waxaa horumarina aynu cid u reebno war soo saar maare ceer gaabow war cid ma u reebaynaa odagaynu u reebaynaayo ogaada isagaynoo ilaalinaya sidaa darteed waxaanu doonaynaa haddii aynu dhahay gobolka Salaanka ceer gaabo inaanu maayarka doorano mar labaad si waxqabadkaasi u sii labanlaabo sharaf waxa ii ah maayar xisbigii mucaaradka ahaa wadani ka soo baxay oo waxaasoo ammaani ku dhacayso oo waxaasoo gaadiida iyo waxqabada intaasaa sharafiya waxaana idinka codsanayaa inaad mar labaad maayarka ugu celisaan intaasoo kale ha idin qabtee ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay bada saabka gobolka Sanaag injineer Axmed Usmaan Xasan runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay innaga maanta nasiib baabay noo tahayo weli gobolladii kale cid shaacisa ama maayaradii kale cid shaacisa oo tidhi hantidii dowladda aanu hayo waa taas iga tiriya qoraal la waan idinku siinayaa markaan xafiiska jooga haddii qoraal iigu keeni lahaa inaan tidan hayna waa intaa la odhan lahaa iyo markii sheeshay loo dul joogsaday wixii aragto way kuu kala duwan tahay gaari kasta waynu istul taagnay waxa ceer gaaba maanta yaalla qalabkii ugu casrisanaa ee ay dowlad hoose ku shaqayn lahayd Yunus Sheekh Axmed Star TV ceer gaabo